السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقاعدي قد ما سودوا هذا ملك استجوكتان وغورين تدى كانالك استحسوين كاقصنا كانالك سبسكرايب سارتيت حدا تهرين ولي جوكتان لايك سارتين شير قريسيت انتا كدبوا مرك ايوه ريسان قدوا باي ايفون 13 برو مكس فيديو mida games ku fiican wax kasta saaray nooga balteen boo wali ba qaybaha wan ee games ka markastana sidaan kala insha Allah inaan soo gudbinaan rajaynayaa maanta game kan ka hadli doona waa game key waa mid ka mid ah games ku fiican ugu faa'iidada badan waan isween planned game kan waa taqaan sa fila waa games ugu horeeyo fast lagu bilaabo next bet waa wada gali doona waxaan isku dayay hada lacagta account-kayga ku jirta sa u jeedaan waa 5027.1 aku jirto marka waxa isku dayaa ugu yaraan 500 oo doolar inaan ka sameeyo waa arki doonaa hadan ku qasaaro kaliima ogi laakiin ugu yaraan ay targetkeyga wuxuu yahay inaan ka sameeyo 500 oo doolar inaan dhihiino 500 sameeyo ka bacdina aan kala bax marka waa bilaabeyna lacag fiican maadaama aan lacag badan u baahanahay markaan waxaan ku bilaabayaa horta fast waa inaan qorshe fahmo laba doolar iskama badinaayo marka sana qorshe inaan fahanto isku day had fast oo guuleysna waa iska sii wadanayna ila aan qorshe ka fahanno nagasti ye hada aadan u fahmo marka lacagta aadan korsanaya marka aadan qorshe fahmin hada degdegin hada lacag yar gaysteen dibic 3 ku bilaaw fast horto okay kalkan 99 oh my goodness fast waa qasaranaya suuq aad u xunyahay noobada lacagta markasta aad qasaran lacagta waa maran badsanayno ye kalkan waa guuleysanay hada 83 doolar aan ku qaatana loo yaab ma qaadanayna absolutely waan ku soconayna ye hadan qaada karnaa marka lixdan iyo toddoba dooran labada ciyaarta ugu horeysa faa'iido lixdan iyo toddoba iyo lixdan iyo toddoba ku darsanaya marka san faa'iido badan u soo qabto oo maanta video ugu inuu dheeraado mar rabaa qasaar badan aan galo mar rabaa san qasaaran ka fogaanaya oh my godness waa galaba qasaar lacagtii kordhi marka ma isku dayay inaan ka soo noqdo qasaaras ye kalkan horba baan ka soo noqdaya marka hadda wili waan sii wadanaya naga sti faa'iido ka dhiga oh my goodness waa kalkan suuq aad u xun yahay 500 kalkan dhigta waa lacag aad u fara badan markii loo fiiriyo mana raba kalkan inaan qasaari janiskan yes waa guuleystay nagast waa inaan guuleysanaa guul darro ma dhici karto yeah waa guuleysanay waan qaadanaynaa maadaama qasaar badan badan soo gaartay 5283 hadduu waxaan faa'iidnay 283 saa u jeedaan ba indhihiino 5 laatiin 7 doolar ma xisaabinaa waa tir aad u yar marka hadduu waxaan dhiganaa lacagtan faa'iiday lacagtan faa'iidan dhiganaa waxaan rabaa inaan kalkan 500 gaarbo fiidiyowgana ugu dheeraada ma rabaa san rajaynayo oh my goodness haye yeah waa guuleys kalkan 300 hadda qaadan loo yahay laakiin waxaan rabaa ugu yaraan 5 inaan gaaro marka waan ku sii soconayaa oh my goodness waa qasaar kalkan aad aan ugu maxay kalkan waa inaan faa'iido keenaa waa waajib inagu tahay maadaama qasaar ku jirno yeah waa guuleysanay kalkan waa inaan faa'iido kala keenaa yes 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 boom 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 waa gaaray sa u jeedaan qamaar riski aan ku gaaro waliba 5666 dooran gaarnay sa u jeedaan oo record keenana waxa waa kaliya inaan 500 ku darno waana ku gaarnay kaliya waxaan dhigayaa 62 door horta record keenay waa xirnay oo san ninka balan qaaday aha oo challenge-ka noo aha waa xirnay laakiin aniga rabay inaan 700 gaarsiisto si ay lacag macquul ah u noqoto waana gaarsa u jeedaan 734 dooran gaaray challenge-geena saasan ku boosh gareynay adiga waa sameyn kartaa hadaa u baahan tahay aniga hadaa lacagtaani kali waxaan ugu talagalay inaan challenge-gaas gaaro waana ka bixinayo kuma sii dheeraanay fiidiyowga marka game key jacsha inaan fiidiyow ka soo sameeyo dhamaan games-kaani meesha ku jiro game key jacsha inaan fiidiyow ka soo sameeyo game badan horta ka soo sameeyay waana rabaa inaan sii wado insha Allah fadlan kanaal horta hadaa ku cusub waxaan si weyn kaga codsanayaa inaan kanaal subscribe gareeyso isbuucan gudihiis waxaan rabnaa inaan 20 ku gaarno oo 5000 qof nagu soo biirto hadii aad horey noola joogtana la gareeso si uu dad badan u gaaro marka game-ka aad jeceshahay markaan aad isleedahay game-kan aad ku anfacaa dhamaan games-kan ku jira magaciisa qaybta commentiga nagu soo qorto sidoo kale tama u baahan tahay sarif la Winx bet oo ku sarifo Winx bet $1 to $1 na kugu sarfaayo hadii aad u baahan tahay nambarkaasi la xiriir qaybta description kan waa soo dhigaya qaybta commentiga waa soo dhigaya halkii door waxa lagu sarfay $1 oo sinti laga ma raadinayo $100 waxa lagu sarfi doonaa $100 $1,000 waxa lagu sarfi doonaa $1,000 oo wax sinti laga ma raadinayo gulu aanan leeyahay saaxiibyaal